iyadoo gobiga shabeelle uu fatahaad ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Iiraan. Ayaa maanta waxaa deegaano ka tirsan magaalada Baladweyne oo dhaca waqooyiga ayaa waxaa kormeer ku tagay ururka iskaashatooyinka beeraleyda ee midnimo, kuwaasi oo u guurgalay xaaladda dadka beeraleydu ay saameyn xoogan ku yeelatay dalagyadii ay beerteen. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah dadka beeraleyda ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga shabeelle. Saaki waxaa na soo booqday guddiga midnimo, ayaa na soo booqday booqashadaasoo cabashadayna ay tagtay meel kasta oo ay martay oo dhibaataysan oo biyaha fatahaadaha ay na soo barakiciyeen. Bari markii laga xiray annaga qoraxsan ay u soo jabsadeen, annaga ayna barakiciyeen. Hadda waxaan dhex taaganahay waa beertii koowaad, dalaggeedii iyo wixii dhibaatooyinkii noo geysteen waa mid hadda muuqato. Kuwa kalena way ku sii soconaa, waana tagi doonaa macal tuulida, waa tagi doonaa. Marka dhibaatooyinkaas aad iyo aad oo naga qabsaday xagga biyaha ayaa hadda codsi aan u nahay $570 oo kaash. Intaas ayaa waayey biyihii ka soo ceeray, daanta bari ka soo ceeray ayaa ku soo dhuftay. Dadkii aad baa ma haysan, ayaa ma haysanin, waa la dulmaray. Saa aawgeed dadka meeshaan dalabku ku baatay waxa weeyaan waa noocyo kala duwan sida galleydii, digirtii, maxaa ku dhahay babaygii, ayo nooc khudaar waxay ahaataba. Leenti ayaa hadda khatar ku jirta oo biyaha ku haysa. Oo meeshaan waxaa ku dhahay tii ka horreysay waxaa ku baabaaday 470 geed oo leen ah ayaa ku nafaysay. Saddex sano oo lix bilood u dhexayso ayaa dalagii aan ku abuurnay. Aan haddaba ayoo naga dheefin mudunba markii shaygu soo gaduuto oo anfacsan lahaa ayuu dhimanhaya oo biyobaxdaas haleelaysa. Marka annagu saddexdaas sano oo aan gadaal u shaqaynay ayaan macnaha waxaan codsanaynaa ninka ay qusayso inay macnaha wax noo qabtaan. Annaga beeraleyaanahay, beerahan ka shaqaysanaa. Waxaan ma arti ay tahay idaha sharafta ka codsanayna in ma arti ay tahay gargaar degdeg si kastaba ha noqoto, ma arti ay tahay makiinada cagafta, ma arti abuurka xoog waxa lay waxay na gelin karaan oo kanaalka sidiis horta nagala shiro jawaan waab lagu kari waa inay ma arti ay tahay cagaf la keeno oo maxay haddaw shamiito la keeno oo laga shaqeeyo ayaan horta ka rajaynayno. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka iskaashatooyinka beeraleyda ee midnimo oo goobta ka hadlay ayaa yiri marna biyaha saan ugalaayo marna anyaxa ka qaadayo. Hadda biyihii waxay ugu helaysa marka shimbiraha way ka idhiyeen raadaha ku dhisan beeraha waa u joodaan. Shimbiraha geed baa loo saarnay raarta, biyaha soo galay, beer biyaha ku jiraan lama dhowri karo eber waay. Marka way ka dhamaatay, marka biyobaxadii way ka qaadatay. Marka anoo ku hadlaya afka midnimo, guddiga midnimo, gudoomiye ku-xigeenka midnimo, anigo afka ku hadlaya, afka midnimo ku hadlaya, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso, hadday tahay dowlad, hadday tahay hay-adaha localka iyo internationalka, waxaan ka codsanaynaa ummaddan hadda maanta saan u baabaysood u joodaana in laga soo gaaro. Ugu dambeyn, gudoomiyaha iskaashatooyinka beeraleyda magaalada Baladweyne oo goobta ka hadlay ayaa codsaday in wax loo qabto dadkan ay beerahooda ay ka baabi'iyeen fatahaadaha uu sameeyey biyaha webiga shabeelle. Waxaan soo booqanay tuulada tuulo kaahin oo beerahooda aad u jeedeen qaabka macnaha biyobaxada ama fatahaadda biyaha ay ugu gashay. Marka waxaan u sheegaynaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer shabeelle iyo dowladda federaalka ay wax ka qabtaan, sababtoo ah waad u jeedaan sida macnaha biyihii iyo beerihii isku xidhay.